السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشقي ما بدأ مالي ونحسن سيدا كلا كل انتو ناسن كنن سو دواد برنامج كاين كل وداغنا شيكو ينك حيسها بدن بوليوود كي كونفر هندي محاكا عصب فضلا داود هندي اعتي صاحب نوغ عصب دنال كان سبسكرايب نوصار وانا كما سنتي وناقا نوم الجسين اقيارت الجوكت دنا وحر انا مقال كنو لا قرية سي صاحب كلا دون اقار وحامل كواد كبلا انا شاكاد وحاس سو تريسكو اداني فيلم كدب عن اسر جمول اسكالي سو كلا تاني سلطان ميش بابوه جامي كي امرقان لادر كان نقون هذا الهين تسي ادو صبح ساعات وحالي امرقان ننكاسي دبعا وحو جوا كندا سو كلا تاني وحالي وحو ايمان دونا بمباي ووحو قلي دونا ديار قرو كو ادانا فيلم كانو اسكو ديار جركي سبقول كي بقول وليسا هوا شي كوين كو حمته لكن اوفيشال ما تدبعت كان امرقان وحو ادو بالدقا السنود قرديس سو كلا تاني وحي اوتا ويق مهم وحي تا لقيا بانو كل واقو فيلم كي سحيق وسمين دونا بروجكت تيه لكن هذا حالة something وحاجر دونا big أو صوت كس نكاسي كونفر هندي كسر بيح دونا تلو وحالة ليرة جمول الشركة أوسكار كسر دم هذا مر بعد ميشن كيس وقرنات ونات إن لو جولستو هسك هو نحسن وقدم بنتي وحوي معنا هذا جودا هندي وحوي بالله دونا الشقة هذا فيلم كسر دام يش بابو وسمينا مشروع عن وحالة هذا حا وحي أدد وبدن تأمر كان إن وفيلم كان لاذر كان نقدون دونا أمام هش بابو يحالة أمر كان سله جامين دونا كان وامد كم إذا بروجكت تيد هو وين وحالة هاتن إلى إيمان دونا هندي السنة ده نقص فول لما أمر كان وحالة ديار garu xogano ku jira meesh babuun haatan wuxuu doonaa shaqaan oo dhameystir filimkiisa 28 oo gaamiyo oo ka yeer fikramne oo agaasimay la daawan doona bisha agosto sidoo kale waxa la saaxiibada rajamooli markuu dhankaasi oscar ki sheekooyinka waqooyi america salaabta uu toos ula kulmi doona suldaan meesh babu kadibna waxa la wuxuu diyaarin doona goobii lagu duubi lahay bis fajandar barsad xitaa waxa la sheegay sheekada uu diyaariyay sidoo kale tan waxa la soo calaamiyay goobaha dabcan lagu duubi lahaa dhankaasi qaaradeen afrika la iimaana waxa lagu duubaa keymaha afrika iyo waxa la wabiyada iyo waxa la عن دوحوين كأمهروين كأفريق ووين أي فيلم كان لودو بدونا قرشها رجمول وحوية داوذاش بدا ستوس إن لب الله وشاق هذا فيلم كان لبا كلنا تاني أفر صدوك لتن وحالي وحالة قبن دونا ووكشوب من سيمناركو أدني مهش بابو يقابكو فيلم كان لودو بلا هاي أسيقي أمرقانا كقيب قادن دونا مدر لبا بلود أي ووكشوب كان سعن دونا وقادة الشيكة كستو أمرقان لحررتوا غوصب واحن يا اوفيشال ماهن لكن اوفيشال كرسمي وحتى مش بابو فيلم كانو جامي انو كي هي رجمول واغاسيماي حتى واحد درت الشركه كو ادنا دبيكا بدوكاني ايا فيلم كان لو سو درا واتريش كو لا دغي دونا شقديس وحي بلابن 2024 افر داوشه فيلم كانو حا اوغو سو هريسو 2026 لكن هدا هاد الهين سببته او تاغنت وحي تهي ان فيلم كان امر كانو كو جيرو شقديس دوان اي بلابن دوت سيمينار 2 بلود او غير دونا سلطانك اي 2024 شقاينه بلابن دونتو اي حنكلو كو ادنا دبيكا بدوكاني tirish kuwad ka noqonay saadi intaas ay dhacdo ee waxaan gossip ka rumor ka xan noqoto oo dabiyki amar qaan lagu soo daray mahesh leesto rajamooli joogo baan indie movie u yahay waxaan islaahay score kasto hore u jiray always cagta la marin doona xitaa waxaan islaahay xitaa aan lagu soo daray dabiyki amar qaan laakiin rajamooli kaliigii saaba record jabiye u sameysan sidaan damcan ka warqabno marka wax kasto dhacdo arki doona laakiin waa sheekada ugu weyn maanta jirto ininkana comment igina ka dhiibta waxaan markan soo qaadanayna saaxiibada qama badan jeer intii ala filmkii soo danaa asigana si rasmi ah tabaadkan ugu soo foole aya shaqadii sabab laaban doonta maalin dhaweyd waxa shaqaalaha jamvi kabuur atrishay inay ka tahay kadib odaga oscar ku aaday hadii campaignki oscar ku soo dhamaaday oo qoyiga america lagu mashquulsanaa biladihi naato naato lagu soo qaatay hadda ninka sadantiisu qabsanaa rajamoolana filmkiisu bilaabana ninkaana ntrna filmkiisu sadanaado bilaabana newska maanta uu wanjirno xitaa in saaf calaqaan si rasmi ah tan u aqbalay mashruucan inuu laadar ka noqdo saaf calaqaan waxa la wuxuu ka helay doorka loo soo bandhigay waliba wuxuu noqon doonaa laadar awood badan oo cagta cagta u saara doona jeer ntr mashruucan waxa director kay kortala siva sidoo kale tan waxa la saaf calaqan wuxuu ku farxay markii mashruucan loo soo bandhigay janis wuxuu arkay dahabi ah doorkan heerka sare ah saaf waxaan ka warqabnaa filmka ad burush oo haatan shaqadiis dhamaatay oo bartamaha june la daawan doon laadar inuu ka yahay kuna xifaaltamaya ninka lagu magacaabo barbaas haddana waxa la filmkan wuxuu qaatay mid toos dabcanta lugu ah sababta ad burush waxaan ka warqabnaa omrad ayaa director ka ah t series waxa ka tahay producer waa mo typical film bollywood walakin markii la dhaho ntr filmkii sadanaad kortala seven wuxuu ka yahay director uu ka yahay ntr hoggaamiye ka ah company dabcan talugu iska leedahay markaa waa film talugu ah oo hadhow baan indie movie laga dhigi doona saa dartay markii ntr sadan saaf calqan lagu soo daray sidoo kale tan mashruucan waxa uu qorsheysay in la daawado abril 2024 musicada waxa garaaci doona musicista caanka lagu magacaabo anarud sida haata rasmiga ee shaaca laga qaaday dhinaca kale tan ciwaanada kala soo qaadan kan waxa qaybka filmka batan wuxuu u dabaal degaa konton maalmo tiyaatarada uu saaran yahay sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan ilaa ku dhawaa 700 tiyaatar ayaa laga daawanaa batan taasoo ay ka dhigan tahay dhawaanaha film konton maalmo gaaray tiyaatarada ugu badan laga daawanayo waxaa leeyahay xitaa waxa uu muusan u dhiman filmka lagu magacaabo Two Jotimen Makar
oo Ranbir Kapoor oo gaamiyay ka sababto filimkaas uu noqon midreen magaalka ee daawadaan laakiin dabaqada dhexe iyo hoose ku xiran theater single screens oo adeega filimkani laga helay waxay ilaa hadda daawanaan sharuuqan filimkiisa weekendiga ugu dambeeyay qurux badan u gudmay maanta wuxuu u dabaaldegaa batan in konta maama filimka maslax u saareysa darta waxa la markaa sharuuqan wuxuu samayn ka mid soo laabashooyinka ugu cajiibka badnay dhawaanaha superstar filmka Hindiya uu sameeyay marba hadii batan 50 days theaterada uu saareeyay loona dabaaldegaa soo kala tan shirkadda caanka ah filmka soo xilade batan wuxuu duqan haatan guda galay ka dhawaajiyeen duqan weegisi maalinkiisi kontana theaterada uu saareeyay waliba waxa laga daawanaa gudaha Hindiya kaliya ka hadalnay 20 wadan ee laga daawanaa daafaca caalamka konta maalmood uu saareeyay waliba waxa leeyeen 135 cinema oo across the world laga daawanaa gudaha Hindiya marka laga soo tago 135 theater kale oo daafaca caalamka laga daawanaa sidoo kale tan mashruucan gudaha Hindiya waxa la 800 oo theater ee laga daawanaa waxay ka dhigantay konta maalmood iyo 20 dal oo mashruucan laga daawanaay SRK kaliya sameyn karo ina kala filimka tuujo team man makar oo Ranbir Kapoor dabika buduka ay raade shaada kapoor hogamiyalkii mashruucan haatan shirkadda iska la waxay shaac ka qaadan si adag inuu u gudmo tadabaadkiisa koowaad ganacsi qurux badan uu sameeyay sida haatan teamka filimkan iska la shaac ka qaadan waxay leeyeen Faras TV wuxuu soo xareeyay 82 karar kadib markii talaadadiisii koowaad uu keenay 6 karar sidaa darteed waxay leeyeen filimkan hadda wuxuu ku socdaa sidoo ku noqon lahaa hit dhamaystiran 82 karar iyo Faras TV ayaa teamka filimkan iska la shaac ka qaadeen halka Box Office India ayagana ay leeyeen filim kan dabcan wuxuu soo xareeyay 70 karoor ayuu soo xareeyay ka dhawaajiyeen iyo muddo dabcan 7 ee sida darteed farqiga u dhaxeeya labada dhinac Box Office India iyo teamka filmkan iska waa 12 karoor waa too much marka aad la kala fogaaday filmkan wuxuu soo celiyay doodii ku aadanayd ee trend figure iyo producer figure inay kala duwanaan kara sometimes marar badan ay dhacday hadda ma aan wax badan u soo joogno oo ay dhacday teamka filmka iska lacaga ay baahiyaan iyo shabakada Box Office India in la kala duwanaan laakiin waxaan sugan doonaa filmkan halka uu sal dhigan doono Box Office India waxay leeyeen tuujo team man makar heed noqon doona hadii uu dadaalo wuxuu noqon doonaa film guuleysta maadaama firaaq uu jiri doono ilaa dabcan uu kasoo baxayo 30 bisha Maarso filmka weyn ee Bola laakiin tiimka filmkan iska waxa leeyahay 7 kale hadii uu sii gudmo filmkan hit the master uu noqon doonaa ina kala sheekooyin kala soo qaadan karno xaqiiqke Rani Mukherjee filmkeeda lagu magacaabay Jajardi Fias Norway oo jimcada soo bixdana 17 bisha Maarso qof kasta ayaa amaanay haatan waxa la horgeeyay kuwa filimada ka faaloodan ee dadka dhaxdhaxaadka jilayaasha Bollywood ka daawadan filmkan waxa la wada sinaa 4 star iyo 5 star waxa la waa film kala raani ee mudanta bilada kala duwan in lagu siiyo xitaa ay ku qaadan shana film waa sida ay u jishay waxaana ku mataleysa hooyo laba carruur haysto aan ka warqabnaa oo dhankaasi Norway ku nool qurba joog ah laakiin dhaqankeeda adeega ka muuqda hindinimo ayaa keenay dawladda hindi in ilmaha ka qaataan dawladda arada Norway ilmaha ka qaataan heer xitaa waxa la dabcan maskaxiye ma fadhisid carruurtaada ma haysa kartid dhibaato badan la kulmeyso dacwo badan ay galeyso odagaada kala tagayaan sida ilmeeda ku heliso waa film marka very emotional ah qof kasto afalaata ka saac ugu dambeeyay daawadana wuxuu dhalintan waa cishan waay Rani Isbag wuxuu soo laabtay mashruucan waxa la hubantay ahaan theaterada marka la saaro qof kasta ayaa soo dhaweyn doona waxa la film ma ahan daawadayaasha hindi iska diidid karaan waa film waajib ay ku tahay qof kasta inuu daawado fariintu waxa imbaarsan yahay iyo sensitivity ga filmkan uu leeyahay dabcan waxa la qof kasta waa inuu daawadaa mashruucan xisaab badan oo haatan aad iyo aad loo amaanay ina kala ciwaanada kala soo qaadan karno xaqiiqke saaxiib filmka lagu magacaabo Gandata Gudi oo fiha filmki ugu dambeeyay uu sameeyay Dr. Shiva Rajkumar ayra Bunit Rajkumar ki geeriyooday door kooban oo xogaa filmkaas kula caawiyay waxaas uu ka ahay waa mashruuciisa ugu dambeeyay bishii October malaas November no soo baxan jacle hadda ugu dambeeyntii waxa shaac laga qaaday jimcadan 17 bisha Maarso in Amazon Prime Video la soo gelinay filmkan lagu magacaabo Gandata Gudi oo weegan ayaan daawan doonaa waa film dabcan socdaal ka hadlaya safar keymaha waxaas ilaalinta keymaha ayuu ka hadlaa si nin kale iska xarfana isla wadeen waxaan waxa la markaa saaxiibada ma badan wuxuu soo bixi doonaa sida rasmiga ee shaac laga qaaday 12 bisha Maarso oo jimcadan ku beegan ayuu soo bixi doonaa sidoo kale warar kala tii ka tii karno xaqiiqke saaxiibada qiimo badan oo haatan ii muuqdo filimku waxa la Fast and Furious 10 waxa bilaabta haatan ticket iibsadiisa waxa la daawan doonaa saaka war qabna bisha May waa film weyn oo gudaha Hindi iyo Mareykanka meel kasta waxa la advance booking ka hadda la si booking garesto waqtiga rasmiga la daawan doonaa waa 19 bisha May oo samarka ah laakiin waxa laga rabaa hadalheen iyo waxa la wamid mid filmada ugu waaweyn maadaama taxanaha Fast and Furious lagu soo gabagabeyn doono oo bilowgi qandiga soo bilaawday waxaana hogamiyay kee sida caadiga Vin Diesel markaan Jason Momoa laadar matalaayo dhammaan raggii lagu yaqaanay ka soo muuqan doona waxaan ka warqabnaa goos hore laga soo bandhigay in qof kasta uu keelo marka Fast X hadda waxa shaac laga qaaday theaterada in la saaro 19 May goos ticket ibsiisana haatan si rasmi ah ayaa u bilaabatay dhinaca kale tan Tom Cruise asigana Mission Impossible ayuu update si taagalaashiisa wuxuu dhahay filimkan shaqo ahaan waa la soo idlay waxaan laga soo bandhigay kaartada u jeedinay
إنما عادي إن توم هذا السر كوجر مركو بورت درك سبوداية أو سمينا استان توالئه تاسع ونفتي سكوين كره فيلم كانوا على داون دونا أفريت ومنك جولاي لبكون لاتن سدح سنة كان جوديس على داون دونا حلي السمر كأم وأنا ميشن إمبوسيبل قيبت دب عن تدبعد واللي قال ميشن إمبوسيبل ليد روكينج بارتي وان لبقى يبض يلوك الجبي مركا توم كروز سباق وصل لبتي كان نوع مت كمد قيبه وسامين تبدل السكون دونا تحنها أنا دب عن عيد سكديدي كرت ملو حان كور قبنا سكورد أودي يهرك وهر أجار مركا وحان سكنا واحد تاي ميشن إمبوسيبل وقيبت تدب عن ديد بول عن هذا قيب تهات اللو بحي عن سيد وديوان قشن ديد روكين بارتي ون أو أفر تبانك جولاي لابكون لاتن أفر لداون دونو صحيح بدا قيمها بدا نقودن بينتي قودب كان كسو قوين برنامج كيان نوحوي هاي أو هاتن إيم مقودب ننكي رام جرن أسيقن وحوكوصو اللابانا قودا هندية كدي من وحوشو نمستر دونا فيلم كيس رام جرن 15 أو قيبك وانا كهارسن تيما دام بقول كي بس ديتن كبدن لدوبي وحي أبدا تالي فاستر سن كرنتي إن لداون دونو سادر تيمرك سن كرنتي وحي نقود اسكو لعوة إنو جري دونو أيضو برباس فيلم كيس براجك تكيني وقتي قاس لداون دونو سو كان رام جرن وحوشي سنة كان قديس إنو بلاو دونو فيلم كالات ودايركتر كي غوتام منون مشروع عاصم وحوشي إنو قندونا فيلم أكشن إيه أو أسيقنا بان إندي موفي إنو قندونا سو كالات أكتر كان وحوكا قابس مر لو يدي شاكوكو أداني إنتي دوانا أنا كاسي وقويق أميريكو وجوغي هدي إيجا تشتركة دو ويشيس لقارنان كهولي وتلسي وقسم فيلم عالمي أري ما هاسوكا قابس إنو كهدلا وحانا دبعا لو فامي كان مربع دوكا قابس وقسم بياني إني معقول تيرام جرم فيلم هوليوود إنو سمين دونا ودهانا برامج كان إنتا سنوغي إجي هاي هدي آتي صاحب نوغو عصب دانال كان سبسكرايب نوصر شيكوين كلا سوكو دمانت كنين كدما سوكو عدن دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.